السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داغون ايسا ايدي الكيمبا ميل كستو انتوكتان كشور دو غادة مركلة يوم متكم بدا برامشة دانا دي كوكو ترقالي ماانتو اسنينة وبرامش كيني هبين نمو وبرامش كاينو كشو قرر نور رمان معلومات كاي وراركي اقود بايي حالة دا قزة دقال كود حيا اسرائيل يو فلسطينييتا يو حالكا اي وحكا لمريان تاريخ دو واكوبية طبانكا بشا ديسمبر سنة كالاباكون يسد حيالاباتن وضبادة برنامج كابير نمو عن ادي كواه يو حاكم دا إسرائيل او لشيغ يو ان وحوغا اي سود بعدي او كوصابسن ان اي مركن اقبشي ان اي مركا ديب لوغو لابتو وضا هذا اللذي اولي حيي يغا ايو حماس سي مركا لو سمي يو اسلاف سيغا محابيست لكلا حيستو هدبا يا مركي هورا ديدي يا حبت توجنتي سعوتي هورستاغي يا دغالكا او عابونا هدبا شيكا عجيبا او عريتا كسابسن واندين هيا وحسو كلاان برامش كايدين كوغو هيا قضب آدو حيسا بدن كوحدا حوتيين تودن كيامن او ورسو ساري شيغينا مراكيب او سعوتي دكدها اسرائيل ان اي عير سدين او اي كسارين بياه بدعس سدين وحودا اين اوي عيدن كي ماشي جوغي ee macalin ka weyn uu hoggaaminayay hadaba iyana sheeko ajeeb ah ayaan idin kaga hayaa safarir mid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya Somalia Uganda Djibouti Ethiopia Sudan South Sudan Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada حوالدن و اونلاين كلتي وناكسن خيارتنا داوان اساي ميل كستوال جوكتان كسود وادا برنامشك ني هبين نمو عن ادي كواه يو قضبا مهيمة هدو برنامشك قضبا دا عن ادي كواه يو حاكم بدنغن دونا فيديو يو اي سود درين كوحدا كتائب القصام اي حماس يو كوحدا سرايا القدس او ينا اه قربكا هبايسن اي جهاد الاسلامي لبدا بوحا لغسي داي قردو تلفزيون كالجزيرة waxa ay dhigeen waa la yaabay hadaba warbixinada ku saabsan arinta waa inoo soo socotaa balse waxaan jecelahay markan inaan ku bilaabo warbaahinta kuwa Israa'il iyo kuwa caalamka waxay isweydiinayaan awey shirarkii jaraa'id ee isdaba jooga ahaa ee ay qaban jireen ra'iisul wasaare Netanyahu wasiirkiisa gaashaan dhiga ninka kale isagu marka la yiraahdo ninka labaad ama saddexaad ee awoodda Israa'il waa Gantz ninka la yiraahdo ragaas oo isbarbaryaac shir jaraa'id u qaban jireen waxa la arki jiray leeyihiin iyadoo ra'iisul wasaaruhu shir jaraa'id qabanayo kii wasiirka gaashaan dhiga qabanayo oo afayeenkii qabanayo awi wixii maxaa helay madaxdi Israa'il maxaa ku dhacay hadaba wariyaha weyn ee leeyraado Abdul Bari Cutwaan oo hore aan idin baray oo inta badan aad garanayseen ayaa wuxuu sheegay xog uu soo ururiyay inuu ku ogaaday sababta shirarkii jaraa'id ay u baajiyeen oo markaa ay u qaban waayeen hadaba Abdul Bari Cutwaan waxa uu sheegay arintaasi inay u tahay bilow sida ay u muuqato inay maartay Israa'il ku wareertay dagaalkii ay ka waday Gaza hadaba Abdul Bari Cutwaan isagoo ka hadlaya arintan sababta ay u maqan yihiin waxa uu sheegay xaaladda rob fi awsat al-adu al-israeeli bimaana inno wen Netanyahu ana bedawr sar li yani saakin wala bitla طب ما كان يجعجع كل يوم ويعمل مؤتمرات صحفية ومعاه اللي هو جالانت وزير دفاعه ومعاه غانس اللي هو نائبه أو الرجل الثاني في الحكومة ليش اختفوا؟ اختفوا لسبب بسيط لأنه حقيقة أولا ما عندهم إنجاز يحكوا عنه ويسوقوه للرأي العام الإسرائيلي وهذا الصحف العبرية بتحكي هذا الكلام الأمر الثاني هم كمان مش قادرين يطلعوا في الشارع يعني في صحيفه اسرائيليه وحليهي سببتها لو وايي وحتى اي سويديريان ورباهنتي عبريغا اما يهودا قضبا مهمه وايي ويسك عداي مد كوباد وحليهي ويفصل ميرو وحي وا وشيغان شعبك اقوايين بين كاستا شيغان وا لغا دبتغي
askarteena laba dhimato saawula hayeen inta la baxa shan kun iyo laba kun curyaanti iyo waxba la keenay dadkii dhagahooda warar kala ku socda yaa been sheegaya ma jeyshka mise iclaamka tiri aljaziira warbixinay ka qortaa ka yaaba waxay tiri ciidanka miyaa been sheegaya mise miidiyaha yuhuud shacabka way wareereen yuhuudda ciidanku wuxuu u sheegaa xisaab miidiyuhuna waxay leeyihiin waa beentood waxaana sax dadku marka waxay kalsooni ku qabaana leeyahay hadda miidiyi marka cabdilbaari cudwaan sidaa maqlayseen wuxuu leeyahay waxa muhiimadda ah ay u gooyeen shirarkii jiraed uga dhuunteen oo weliba guryahooda isugu soo xireen ra-iisul wasaarihii iyo bannaanka ma mari karaan ceeb waxay sheegaan ma leh miidiyihay ka cararayaan hadday soo istaagaan dee su-aalihii la weydiinaa sababta aad beenta ugu sheegteen shacabka maxay taalilay maxaa dhacay marka arrintaas marka qodobkaas isaguna intaabaan kaga gudbaynaa waxaa noo soo socda weli qodob aan kaga hadli doono dagaaladii dhacay iyo fiidiyowyo ay soo direen kooxaha kataa'ib ulqasaam iyo saraaya alqudus labadaba iyagoo taangiyada ku garaacaya taangiyada israa'iil oo dab ka kacayo marka waa sheekooyin cajiib ah iyo xuutigiina waa noo soo socdaa xuutigii oo ka adeeganaya badda cas xuutiga hore idin kugu sheegay waa curadka iiraan wax naxamaa kuwaas marka iyaguna warkooda waa galaynaa laakiin markan waxaan jeclahay bal inaan warbixin kooban ka hadlo dukaamada waaweyn ee starbucks starbuckska waa dukaan ma garanaysaa caan ka ah adduunka in ka badan 80 dowladood ayuu dhowr kun oo xarumood ku leeyahay 1971 ayaa dukaankan waxaa laga sameeyey waddanka Maraykanka magaalo la yidhaaho Seattle Seattlea laga sameeyey Seattle saddex ninaa samaysa la yidhi taariikhdiisa markaan baaray saddex ninaa samaysay nin macalin luqadda Ingiliishka dhiga ah nin macalin luqadda taariikhda dhiga ah iyo nin qoraa ah saddexdooda shirkad ku ahaa dukaan yaruu ahaa xaafad ku yaalla oo kafeega iyo laga cabo ilaahay baa marka u bulaaliyay dadkii dukaankii waa kala kacay dhowr kun ilaa 20 kun ku dhowaad xarumood 15 kun in ka badan ayaa Maraykanku ay ku leeyihiin 380 kun oo shaqaalaha adduunka dhan u jooga 80 dowladood ay xarumo ku leeyihiin dhowr kun oo meelood ay adduunka dhan ku leeyihiin dukaankaas marka saas ahaa dadku way jeclaayeen kafeega uu sameeyo aad baa adduunyada looga jeclaa dad badan baa ku xirnaa oo tegi jiray oo halkaa ka qaxweyn jiray maxaa dhacay marka dukaankii iyo dukaamo kaleba waxay yidhaahdeen waxaan taageeraynaa dhaqaale siinaynaa Israa'iil dagaalka ay ku hayso Gaza waa hadda maa Gaza taageeray haa waa noo taalaydeen dadkii barkaa gaal iyo muslin cadaan iyo madow wixii arrintan u arkayay inay gardarro tahay waxa lagu hayo Gaza oo Israa'iil gardarro ay ku hayso dadkan falastiiniyiinta oo xuquuqda dadka falastiiniyiinta ka maqan aaminsan kulligood waxay isku ballansadeen in aan dukaankaas kafay dambe laga cabin qaxwo dambeba laga cabin waxa uu isku waalaayo oo uu leeyahay maxay ahayto dhaqaalaan ku bixinaa kanan ku bixinaa uu leeyahay lacagteena maaho haa yaa loo tiginaaliyin adduunyadii oo dhan la isgaarsiiyey meeshan social media iyo wax walba jira laba bilood gudahood labada bilood dagaalka socda waaya oo Israa'iil uu ka socdo dukaan qatar u ahaa laba bilood gudahood 12 bilyan waaya 12 bilyan oo dollar uu khasaaray wuxuu tagayo mal albaabkiisa yaa tagaya qaxwo ka cabaayo wax ka cabaayo lamaar Maraykanka marka xarumihiisa ugu waaweynaa ku yaalla xarumaha waaweyn ee Maraykanka ayay ku yaalaan haddaba marka waxaan telefoonka laiska arko kula xiriiray Cali Xaraare oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka gaar ahaan Minneapolis Cali waxa uu sidoo kale yahay maamulaha American Somali American TV waxaan weydiiyey Starbuckskan
سامين تو يشي بريكن كا نغالاهن هوس وغداي يو ولي بدتك صو مالي دا هادي كبر روكسين هين إلي دوكان كا قادعين يا إنكالا أيان بل وحكوي دي ما سند نظارة سالس عمر الشركة دا ستاربكس وحال شيء إلى خسارتي نقالة أما دو قالي إلى اللبئتون بليون أو دولار كا مريكا كا تنيو إنتي ضدني أي قادعين إن ستاربكس أي معامل خسين نظام أو أي وحكي بسا هدو قادعاد ستاربكس وحا لو عانينيا سيدا شركة داسي بريكا أي هيري هوبا أولاقر بستاكتي دورد إسرائيل أو يدو وير شوكتا كوهيسي ودو لبا بلودا دادكا غير فلسطين إسلامركا سينا أي كوحسو غضي داد سيدي يطبان كون أو قفا إسلامركا سينا أي قياسي كتران إلا يشن كون أو عرورة أو محبا قلسن dadka hadba qaadacay Starbucks ku ma aha qura dadka muslimiinta ee caalamka jooga ee waxa ka sii badan ba dadka kale ee cadaanka ah oo u badan dad dhalinyaro ah oo inta badan jaamacadaha caalamka wax ka barta gaar ahaan dalkan Mareykanka kuwaasi oo ka dhidhiyay xuquuq darrada lagu hayo iyo tacadiga loo geysto dadka reer Falastiin ee labadii bilood u dambeeyay ay dawladda Israa'il ay ku garaacaysaa ay ku xasuuqaysaa adaba Starbucks labii tuunka bilyan ay khasaareen ma aha sanad ama laba sanadood ee waa labadii bilood ee u dambeeyay ee dagaaladu ay socdeen wariiba bishii ugu sii dambeeyay oo ay dad badan isoo rasadeen dadna ay diidad baxay sameeyeen caalamka oo ay go'aansadeen Starbucks ka in ay xarumaan ama manacmaan oo ay iska daayeen hadoo marka hoos loo sii daadigo gaar ahaan gobolkan iminka Minnesota oo dad far badan oo Soomaali ku nool yihiin lama oran karayo dadka Soomaalidu iyaguna waxay garab taagan yihiin dadka reer Falastiin marka loo eego cabitaanada kafeega iyo shaaha oo ay ka cabaan Starbucks-ka oo iyagu aanay joojin ama qaadicin ama aanay ka mid ahayn dadka sida dadka kale dukaanadaasi ka hor yimid ee ku mudaharaaday ee ka soo horjeestay in ay wax ka iibsadaan ama ay la macaamilaan dadka Soomaalidu weli sidii ay safka ugu jiraan waana moogihiin waxa caalamka ka socda waa tahay Cali Xaraare aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixintaasna waxa uu nooga soo dirayay wadanka Mareykanka isagoo ka sheekeynayay dhibaatada ku dhacday dukaanka la yiraahdo Starbucks waxa ka gudbayna qodob kale oo muhiim ah idin haya xabad joojintu intaysan intii xabad joojintu socotay waxa celcelis ahaa Israa'il waa ogeydeen shirka jaraa'id markuu qabanayay haddiisan saas sameynin waa galayna haddiisan saas sameynin saasaynaa warnimayo jooga war sidee wax u jira maya waa soo afjaraynaa kuwan saas miya aha xabad joojintii waa burburtay xamaas waxay tiri wax kasta hadii la sheego xabad joojin kale oo bini aadanimo maba aaday noort waa dhiman karnaa le xabad joojin markan hadii la galo dagaalkii joogsaday le waay ama anaga uu nalalayna ama nimankan waa nooga baxayaan wadag mid kale maxaabiistana waxay yiraahdeen maxaabiis aan anagu gacanta ku hayno cid naga qaadi karto male iyagoo nool iyagoo dhintay way qaadan karaan maxaabiistaasna shuruudda ku xiran dhammaan habsiyada waxa ku jira falastiiniyiinta way markii hore caruur waxaas waa laga gudbeedeen xamaas positionkaas ay tagtay markii nimankan celcelis ay noqdeen nimankan markaa wixii laga celcelinayay maxay ahaayeen dagaalkii dee waa ka warhaynaa maalin walba aan ka warhaynaa xaaladda meesha marayso sida la isu hurgufaayo sida dhagaha la isaga garaacayo meesha waa u jeedaan nimankii markaa waa soo kululaadeen eheladii dadkeena barashada ku hayaan mudaharaad magaalada Tel Aviv saasay dadku u socdaan dadku waxay leeyihiin dadkeen in la laaya rabtiin wada hadalladii fura dhimankan waxay rabaan sameeya dawladdii marka waa wareertay midan la leeyahay dadku way soo hor istaagi la'dahay ayaa ka daacada hadaba marka aan idin tuso warbixin goor dhow telefishinka Al Jazeera lagu qoray warbaahinta Israa'il ayaa waxay baahinayaan caawa waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa heshiis cusub oo la isku dhaafsanayo maxaabiista la kala hayo warbixinta marka way sii socotaa waxa leedahay eelaamka ama warfaafinta
أما ورباهنت إسرائيل مانتو أو إسنينة وحي كهاللايان إنو باللوضي نغنغاق عصوب أو كوصابسن إن لقارو هشيس لايسكود عبسن يو محابيشتا أي كلاهايان حماس يو إسرائيل وايا كنال كاليرادو لبيئة طبان أو كميدا كنالا دا واوين تلفزيون كإسرائيل أيا وحولي ياي وربحين لغاها لايدن كإسرائيل إني موچيني سو إن دغدغاقان عصوب أو بلاوضي أو كوصابسن إن لغارو هشيس كوصابسن محابيستا إن لايس دافسدو حدبا وحا أو قرنا كنال كاللبيو طبان شاقاي وفير سلا هذا الكن إسرائيل حد دا وحي ديارو تاي إني دغي ستو دمان وحكستو أو دحدحادي ياشو أي وضان أو كوصابسن سيدي وحليسو دافسن لها كنالك كلا إسدح يطبان أيا إساقونا وربحين وكالا إسرائيل وحوشيغي إن ظروفتان أي كانتي أذك أو دولد إسرائيل أي لكولانتي إن مركا أي دقي ستو لحد حادي ياش هاي ورقضري ورمصري نغسو قارو مفهم هذا كرة كنالك وإسرائيلي وتلفزيون إسرائيلي وعليه هذا كرة دولدي وحيديارو تايني نجي ستو نحن حادياش أول ولا بريا يوحلا ورحبها ريديننا ورعريت أن دتك المساكين تاداية ورئيسك الداية هذا دقال كنا لقوم فائدين أسكرتي والعات واتي حالي إبرامش كان كيكوري يعني دين شاقة حالي أي أودي ويسي عيدن كذا إني أقيسو هب يساند oo diyaarad inta lagu qaaday irka looga riday jidkii meelay soo maranay way waa go'do meel ciidanka dhibaatadaas marka qabsatay dagaalkiina waxba lagu ma keenin wax lagu ma faa'idin ila maanta hal qof oo la soo daayay maxbuus xuugan ku soo deynayna ma jiro waa la daalay waxa soo kale warbixin kale waxa leedahay saldhig ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa waxa laga xaday شحنات غاري حمولة أو رساس وذي نباتها نعادة بيسا وعليه لشيقة بفهمت وعين كلين شحنات غاري حمول أو مارتي رساس وذي نور كل أو حبو أيال بيلي أدل اللي بارتانا الوهاية رساس تاسولي بوال لشيقة نوع عيدة ورساس تا قرقة بريكن كسوميو اللي رادو M16 انتي هذه انتي لو يا قات لما يقال وحش وحي دنا سكوريري مركا سيستم كي دنا قلدمي مركاس وحي ليهين وا دغيسنينا مركان دغيهينا نو فورن دحدحادياشا وحي ربا هكينن عمل هدبا ايدنا شيكاداس وحي كوسو كوردا وا اركي دونا قيبتو او دبيسا انت انا قريددا او غدبن وحان جعلهاي بل انان ايدين لا وداغو ارين كوسابسن كوخدا حوتيينت حوتيين تا يمن وحي شايين إني ويرر قاعدين ويرر كاسنا مراكيب أسعو تيدك لها إسرائيل إني كو قاعدين ما هيا مركب إسرائيل لا ده هي ولغة تقعد واتيقو عامو عصب صوصارين وحي إسرائيل أسعو ده عدي ربطالهات يوحي كي مادوا ويرري نايدين ونبكان لكي وحالي سويديني سيديكو ويرري كران badda waxaa dhoban macallin ka weyn maraakiibtiisa iyo xirtiisoo dhan oo u yaray waata faransiis iyo ingiriis iyo waxa dhan meesha la isku tagay dhawka waxaas ma qornay taageeraleey markabkii inta soo mara walis baranaayde hadaba aan idin tuso marka warbixin telefishinka al jazeera sheekadan xuutiyiinta ah uu ka qoray waata تلفزيون كالجزيرة وحولية حوتيين تو وحكو قصبين دون بالكي مركب أجهي سناء أما أسعودي إسرائيل إنو بدلي بوسكي أسعودي واكل وريق هذا بور بحين تو وشي سعودي وحولية داي ورصحافظات أي شو صارين كوحدة جماعة الإرادو أنصار الله حوتيين تا وحي شيغين إني كو قصبين مركب أجهي سناء إسرائيل إنو دب اللابتو أو عررو isaga oo markaa ka cararay dhinaca iyo badda cas jiha kale na aaday warbixinta weeshii socotay waxa leedahay markabku wuxuu u jeheysnaa dhanka Israa'iil dib ayuuna u laabtay waxayna warbixintu intaa ku dartay in markabkan ay markaa uu ka cararay
diyaarado drone ah oo ay u direen oo ah kuwa isqarxiya kuwaasoo marka ku qasbay markabka inuu dib u qararo isagoo u qeylan dhaansaday maraakiibta badda ku sugan ee Mareykanka iyo xulafadiisa waxayna u sheegeen inaysan hadda wax ka qaban karin ma ka soo gaari karaan لوكاوي دي شيخ باش لا مرايو وتكود واي وو دو ياي خيبتا وا ميل يار مركب كوير انتو سو دحاي ما سا كسو غاري كره نيم كان دياردا انتو ودران نكتو كو هيا مركا شيكدا سا ايدونا دحدي ليدهاي جزيره او مارتي حقتاس ايا لا هلي قيبتو كو دبيسا خريددا ما بدنا عاوا دغال علوسا دحاي وحال ليهاي دغالدا دحاي ايا دي شيغيا دغالدا waxaa laba video soo diray kooxda la yiraahdo Israayil Qudus iyo kooxda la yiraahdo Kataabul Qasam labada kooxood ee Gaza ka dagaalamay oo Kataabul Qasam waa kooxda weyn oo Hamas waay kooxda kalena waa Jihadul Islaam Israayil Qudus Israayil Qudus marka linkiga video gooda ay soo direen barnaamijkan Kiko reeyay ee galabta ayaan qaybta fariimaha soo dhigay halkaas marka asaga ka arki karta linkiga ku dhufan karta Israayil Qudus sida ay wax u galeyso taangi waa ku gacan galay meesha iyo wixii ay wateen Israayil Bramshkan hadda aan idin la hadlayna waxaan videoga Kataabul Qasam ee Hamas ayaa linkigiisa isna aan soo dhigaya marka labada barnaamijba waxa ka arki karta linkiga Israayil Qudus iyo Kataabul Qasam qaybta fariimaha marka gashid fariintayda ugu horeysa halkaas ka arki doonta waye marka khariidada hadaan soo gabagabeeyo khariidada waxa ugu muhiimsan caawa marka laga soo tago dagaalada iyo waxa kan oo aysan Al Jazeera aad uga hadlin waxay ka hadashay goobta xalay lagu dajiyay hubka oo ciidanka Israa'iil ay ugu geysay marka waxa leedahay waa goobtan goobaabinta la galiyay oo diyaaradda lagu tilmaamayo korkeeda inay joogto halkaas ayay ku rideen 7 oo hub ah oo ciidankaas halka jooga iyo dawo iyo waxa si cunna ayaa loogu daadiyay taas oo sheegay General Faisal Duweri inay u dhigan tahay inay tahay dhibaato haysta ciidankaas oo aan loo gurman karin macnaheedu waa go'doonsan yihiin ciidan hadda aragto hawada kore wax looga daadinaa meel loo soo maro male marka nimanka awooda leh ee ciidanka hubkaas wata taangiyada wata helicopterada wata diyaaradaha dagaalka wata droneka ay nooc wata haddana go'doomiyay niman caadi ah ma hanu leeyahay waata barnaamijkeena habeenimo inta ayaan ku soo gabagabeynaya dhamaan macluumaadka iyo fariimaha soo qoraysan aad baan u jeclahay fadlan soo qoro fariimaha sidoo kalena like iyo share saara barnaamijka inta saartana aad baad u mahadsan tihiin mar walba hadaad nagala socoto Facebook iyo YouTube ka labadaba dawadayaal barnaamijka hadaad ku cusubtahay subscribe sar YouTube ka hadaad ku cusubtahay Facebook ana follow garee si aad mar walba barnaamijadeena u hesho inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno nabadgelyo.